ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. وهاي هيد مالن آد أفرح جلسي أمد الصوماليات أميل كستا كجوغان دوني دا كد مركي ترتن عالمي وقرآن كريم كالو قبتي مغالدة دار السلام دالكاسي تنزانيا وقال انت كوات كقلي محمد عبد الله آدن او اه ويل صوماليات او دا دي سؤاد او يرتهي ويل كاس ايال لقدونسي مركي وقوليستي العق اي اوال مرنا آد وقالي سابق الاول الفائز البطل اليوم الشاب من الصومالي محمد عبد الله آدن. tartanka quraan kariimka ayaa waxa ka soo qayb galay in ku dhawaatan dowladood oo afrika ka kala socday waxaana soo qaban qaabiyay tartankan caalamiga ah quraan kariimka sheekh abdul qadir maxamed ahmed al ahdali oo ah aasaasaha markaska al xigma xaruntiisu tahay magaalada dar es salaam ee dalkaasi tanzania isbartiwada ama garoonka kubada cagta ee dar es salaam qaada 25,000 qof dadkii way buuxiyeen sanadkii kan ka horeeyay sidoo kale meesha aan ku qabanay laakiin sanadkii ka horeeyay ay dadkii buux dhaafiyay oo dad kale bar ayaa noqday oo kuraas waayay xaqiiqatan waxa markaas dowladda ka dalabnay garoonka kubadda cagta ugu weyn oo qaada 65,000 qof ina la siiyo dowladda wayna siisay waagii bilaabna waxaan u qabanay tanzania gudaheeda kaliya kadib fikrada ayaa timaaday inaan u qabanno kenya micnaha aan ka qayb gelino kenya iyo tanzania iyo uganda kadib waa ku darnay waxaan ka dhignay 5 dowladood kadib sanadkii ugu horreeyay 9 dowladood ayay ahaayeen sanadkan waxaan ku darnay 6 dowlad sanadkan waxay ahaayeen 15 dowlad ayay ahaayeen waxaan u hambalyeynayaa shacabka soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa horta waxay tahay wiilkaas soomaaliga ah ku guuleystay meesha magaca soomaaliya ayuu sare u qaaday waxaa ilaahay ka baryaa subxaana watacaala waalidiintiisa ilaahay subxaana watacaala inuu maalinta qiyaama taaj inuu u xiro tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalkaasi tanzania kasim majaliwa qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanadaas dalkaasi tanzania waxaa kaloo ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee dalkaasi tanzania xaaji cali munye diblomaasiyiin ka kala socday safaaradaha oo ay ka mid tahay safaaradda soomaalida ee dalkaasi tanzania kunsulka safaaradda soomaalida u fadhiya dalkaasi tanzania mudane cabduqaadir maxamed yuusuf burgal iyo qaar ka mid a jaaliyadda soomaaliyeed ayaa u tahniyadeeyey maxamed cabdulaahi oo ahaa wiilkii ku guulaystay cabdifataax jaamac universal tv dar es salaam tanzania